ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja ayaa maanta waxay agab caafimaad oo kala duwan ay u qaybiyeen xarumaha warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja oo agabkaasi lagu gudoonsiinayay ayaa waxaa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja Yaxye Xanas iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka mihinlayaasha caafimaadka Soomaaliland, iyagoo ka warbixiyay agabkani ay ugu deeqeen koobaha kala duwan ee warbaahinta ka hawlgasha gudaha caasimadda Hargeysa. Waxa uu ka kooban yahay iyo ujeedada ay ka leeyihiin ayaa agaasima Yaxye Xanas iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka mihinlayaasha caafimaadka Soomaaliland ka yidhaahdeen. Free Press baa runtii naga caawisay in badan oo ka mid ah waxyaabaha kalena annaga iskaheegi, maadaama xaaladan tahay xaaladda ugu adag ee runtiina soo martay sanadaha, inaanu annagu magaranaysaa urur ahaan dib isku eegno oonu noqono dadka ugu horeeya ee ka jawaaba baahiyaha cidda ay matalaan. Waayo wayn garanaynaayo runtii xaaladdan adag dadku way kala dhuuntaan. Dad badan baa moogtay oo wax qaban jiray ama barnaamijyo kala waday ayaa waxay u saamix weydeen wax qabtaan, laakiin anagu waxaan siibay saxafiyiintii maanta iyaga ugu badan oo caafimaad ma garanaysaa kooda inay ilaaliyaan, maadaama hawlgallada ay sameynayaan ay tegayaan goobihii ilaahay naguma keenay xanuunka coronaviruska laga soo raboodgareynayay. Warbaahinta guud ahaan saameyn ayay ku yeelatay baahsan oo ballaaran oo ay ka mid tahay inay howlwadeenadu fushan kari waayaan ama ay qabiilsan kari waayaan shaqadoodii maalinlaha ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan annagoo diirada ku hayna waxaanu garowsanay in qaybtii ugu horreysay ee ah agabka ka hortaga xanuunka COVID-19 ama coronavirus inaanu halkan maanta idinku qaybino. Marka sida guud aynu ognahay, muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ka hortagu waxa weeye, ta koowaad waa in la farxasho, ta labaad waxa weeye in la kala fogaado hal mitir ilaa laba mitir, taasoo micnaheedu yahay lagu yareeyo faafitaanka cudurka. Cudurkan sida loogu yihi ilaa hadda kuma faafo waxa la yidhaaha hawada, maaha cudur hawada ku faafa, waa cudur ku faafaya waxa la yidhaaha droplet, ama inay wax ka soo baxaan qofka waxaasi qufac buu noqon karaa. Markuu soo duulo markaa wuxuu ku fadhiisan karaa gacmahaaga, halkan oo kale ku fadhiisan karaa, kadib waxaasaa taabatay oo tagaa sambabadu waxay sababi karaan cudurka. Marka taa macnaheedu waxa weye ilaa hadda dunidu lama xaqiijin inuu ku faafo hawada, oo cudurkan hadduu hawada ku faafayo. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja, isagoo fariimo kala duwan u diray guddida ka hortagga caabuqa coronavirus heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja ayaa waxa uu yidhi: maanta kulankan aanu ku yeelanay xarunta ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soja, oo sida agaasimuhu runtii ka sheegay, muhiimadda iyo ujeedada aynu isugu nimid ay tahay sidii aanu saxafiyiinta Soomaaliland u gaarsiin lahayn agab protection ama ka hortagga xanuunka coronaviruska. Runtii ururku wuxuu ka shaqeeyaa oo ay tahay ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxa weeyaan badqabka saxafiga. Waxa soo raaca waa dhisidda iyo tababarada aqoonta saxafiga si kor loogu qaadi lahaa. Ururku maadaamuu arrimahaasi ka shaqeeya, runtii waxay noqotay maanta tii ugu daruursanayd in ururku wixii uu hayay arrin iyo adduunba uu jihayo isugu geeyo sidii uu saxafiyiinta badqabkooga ugu shaqeyn lahaa. Waxaanu wadahadallo dhula yeelnay mas-uuliyiinta xukuumadda, guddiyada caafimaadka iyo guddiyada loo magacaabay arrintan, iyo hay-adaha kaleba. Runtii waxaan dareemaynaa gaabis weyn inuu ka jiro dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa runtii, oo aada mooddo ciddii mas-uuliyadda loo dhiibay in aanay weli ilaa hadda intay fadhiisatay aanay odhanin maxaynu u baahanay, yaynu adeegsanaa baahiyaha caynkan ee naga saarayan. Waxaan qabnaa runtii caafimaadku inay koob yihiin maanta hawshan cidda wax ka qaban karaysa, laba cidda wax ka qaban karaysa inay saxaafadda yihiin. Waynu ognahay ilaa hadda saxafiyiinta Soomaaliland, hay-adaha warbaahintu, guddida loo magacaabay hawshan, hal farina oo ay ka hayaan oo ay u keenaan warbaahinta ma jirto. Hal farin oo ay leeyihiin dadka waxa u gudbiya ma jirto. Dadaal baaxadda saxaafadda Soomaaliland ay muujinayso, tilmaamaha caalamiga runtii ay ka soo qaadanayso, ba ilaa hadda baaxadda saxaafaddu ku shaqeynaysa. Maanta waxyaabaha ugu badan ee mushkiladda taagan waxa weeyaan xashiishkii Soomaaliland in lagu caayo in caasimadaha uu yaalo, iyadoo xanuunkan uu joogo ilaa hadda dowladihii hoose waxay ka qabteen ma jirto.
sidii ba xashiish ku yala bal waxaad moodaabeen xashiish ka sii badanayo markii meelaha qaar ko dadkii la fasaxay ka shaqeyn jiray adeegyada caynkaas marka in dawladaha hoose iyo gobolada iyo xukuumadda sare iyo dadweynaha reer Soomaaliya maruntii iska kaashadaan sidii fayadhowrka waxay ku soo ururtay fayadhowrkii bulshada ama fayadhowrkii goob kasta in laga shaqeeyo in marka aan la kala reebin dadka fayadhowrkooda sida loogu dhiiray runtii fayadhowrkii deegaankana runtii laga shaqeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa